Musuqmaasuqu waxa uu ka mid yahay dhibaatooyinka ragaadiyay maamuladii kala duwanaa ee soo maray dalkan. Inkastoo nidaamka hadda jira uu isku dayayo inuu la dagaalamo heerka musuq ee hadda ka jira dalka, dad badan ayaa qaba in haddii musuqa lala diriro oo ay dowladda la timaado qorshe cad iyo isla xisaabtan laga bixi karo dhibaatada dhaqaale darro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu maanta si rasmi ah u saxiixay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo labada aqal ay horey u soo ansixiyeen. Shacabka ku nool Muqdisho ayaa qaba fikir ah haddii la helo dowlad si cadaalad ah u shaqeysa inay imaanayso in lagu gudbo musuqmaasuqa ka jira dalka. Qaabka looga bixi karo number one waxa weeye dowlad cadaalada in la helo, wasiiro, ilaa wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, intaas baa looga bixi karaa cadaalad ah u shaqeeya ayaa looga bixi karaa musuqmaasuqa. Waxaa lagu gaari karaa doorasho xaq iyo xalaal oo timaada dumareed ku timaada. Doorasho xaq iyo xalaal ayaa lagu gaari karaa musuqmaasuqa in la tirtiro. Madaxweynaha dalka waxaan ugu baaqayaa inuu sistamka hadda dowladdu ku shaqeynayso inuu wax ka bedelo, waliisa wasiirada, yacni dad cadaaliya oo dadka ummadda wax u qabta, dad aanu mataqaana joobkooga un wixii soo galaba ku shubta unba iskii u shaqaysto inay noqon kuwa ummaddu u adeega ay noqdaan ayaan ugu baaqayaa. Horta musuqmaasuq waxaa lagu gudbi karaa qodobo fara badan. Kow, cadaaladda iyo sharciga dalka qaynuunka u degan waa in si dhaba loogu dhaqdaa. Waxaad moodaa brosaska la soo maray dowladda horeyta oo ahayd kumeelgaarka interim governmentiga, shuruuc baa jirtay laakiin mayna soo qaadan qodobkan ah la dirirka musuqmaasuqa iyo habka looga bixi karo. Dowladda federaalka ahayd ayaa bilowday in hawshan broseskeeda la bilaabo oo ah la dirirka musuqmaasuqa. Waxaad moodaa waxna inay ka suurtagaleen, waxna ay ka dhiman yihiin fara badan. Anigu markaa iyada waxaan ku qiyaasi karaa hay-adaha ugu sarreeya dowladda sida golaha shacabka, maxkamadda sare, in ay ka go'do go'aanka iyada ah. Waana fahmi karnaa maanta inuu yahay qodobka in la saxiixaya ah musuqmaasuq la dirirka inuu madaxweynaha u taagan yahay maanta inuu soo abjaro. Waxay u baahan tahay shacabka in la dhexgalo laga wareysto, laakiinse sida dhabta wadiiqada waxay ka go'daa hay-adda garsoorka. Soomaalidu wax fara badan bay sheegtaa, xildhibaan kasta wuxuu ku yimaadaa lagu leeyahay doorasho, ugaaskiisaa soo doortay, beeshiisaa soo dooratay, laakiinse waxaa cad inay taas tahay been kos. Xildhibaan kasta wuxuu ku yimaaday jeebkiisu ku yimaaday, xildhibaan jeebkiisa ku yimaaday oo aad dhaqaale raadis wixii shalay kaga baxay in uu helo musuqmaasuq la diriri maayo, go'aanna ku qaadan maayo. Xuseen Cali Jimcaale waxa uu ka mid yahay barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxa uu iga warramayaa wadooyinka looga gudbi karo musuqmaasuqa ka jira dalkeena Soomaaliya. Horta kelmad ahaan ma kaliyada corruption against the humanity waay. Musuqu wuxuu ka soo horjeedaa insaannimadu ka soo horjeedaa. Musuqmaasuqana waxaa loo qeybiyaa ilaa 3 ilaa 4 loo qeybiyaa. Waxaa la yiraahdaa kan ugu weyn waa grand corruption waay. Grand corruption ka jira Soomaaliya waxa waay waa midka ugu xumaan waay. Tusaale markaa soo qaadana corruption kuwa yaryar ee binti corruptionka la yiraahdaa ee ka dhaca sida shaqooyinka ama eexda ama bayska la sameynayo, dhammaan dadka aqoon-yahaniinta ama unemployment-ka waddanka jira waxa ugu weyn ay ka qayb qaadanaya waxa waaye waa corruption waay. Haddii wax kasta si transparency accountability ah ee qof kasta lagu dabaqaayo dalkani sidaan ma ahan lahayn ee mar horo gudbi lahaa. Waxa ugu weyn ee hadda maanta uu madaxweynaha saxiixayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii waa soo dhaweynayaa, waana aragti aad u fiyow oo bad qabta waay. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV.